xilli uu socdo gulufka ka dhanka ah dagaalka maleeshiyaadka argagixisada uu si xooliya kaga socdo deegaanada kala duwan ee dalka oo dhan ayaa waxaa dhanka kala socda gar istaagga ay dadka shacabka iyo madaxda u muujinayaan ciidamada ku sugan farumaha dagaalka qaar ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanada ee ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dawlad goboleedka Galmudug xilal kala duwan ka haya wasaaradaha dawlad goboleedka Galmudug kana soo jeeda deegaanada xilligan ka socdaan abaabulka dagaalka ka dhanka ah maleeshiyaadka argagixisada al-shabaab ee hoos yimaada degmada Baxdo ayaa deeq raashin oo ka kooban bur bariis saliid iyo sidoo kale sonkor waxa ay soo gaarsiiyeen ciidamada is-abaabulay ee ku kala sugan deegaanada kala duwan ee hoos yimaada degmada Baxdo waxa ay ku wareejiyeen saraakiisha ka tirsan ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya ee ciidamadan horkacaya iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Baxdo dhalinyaradan horkacaya agaasimaha wasaaradda kalluumaysiga ee dekedaha dawlad goboleedka Galmudug Cabdirashiid Maxamed Cabdi isla markaas ay weeliyaan qaar kale oo ka mid ah dhalinyarada deegaanka ayaa deeqda raashinka wax ay ku wareejiyeen gudoomiyaha degmada Baxdo iyo saraakiisha horkacaya howlgalkan iyagoo inta ku daray in deeqda raashinka ay tahay mid ay ugu talagaleen in ciidamada ay ku dhiirgeliyaan sidoo kalena ay ka warqabi doonaan deegaanada kala duwan ee deeqdan ay soo gaarsiiyeen dhalinyaradan ayaa kala ah deegaanka Cade Kibiir Afwaax Maarsamage iyo sidoo kale degmada Baxdo ugu horeen agaasimaha wasaaradda kalluumaysiga ee dekedaha Cabdirashiid Maxamed Cabdi ayaa faahfaahin ka bixiyay deeqda raashinka ah ee maanta ay soo gaarsiiyeen deegaanada kala duwan ee ku sugan yihiin ciidamada is-abaabulay ee diyaar ku ah dagaalka ka dhanka argagixisada runtii deeqdan waxaan ku soo gaarsiin halkan meeshaan saa ogtiin waxa ka dhacay abaari ayagoo ka jiray ayaa waxa ka dhacay dagaalo waxa la baabi'iyay ceelashii iyo muxuu ahaay teenooyinkii dadku isticmaal lahayn cadawga baabi'iyay runtii dhaqaale xumo aad weyn ayaa dadka soo food saartay marka raashinkan waxaan ugu talagalnay inaan ku dhiirigelino ciidamada halkan jooga ee deegaanka iyo kuwa dawladda federaalka iyo Galmudug ilaahay hadduu idmo insha Allah waxaan qeeldaan damba gaarsiin doonaa dadkeena ku nool dibadda ama gudaha ha ahaato gudoomiyaha degmada Baxdo Maxamed Cabdullaahi Muuse iyo sidoo kale gaashaale sare Xasan Abuukar Xasan Jaamici taliyaha guutada koowaad ee qaybta 12 Abriil kana mid ah saraakiisha horkacaya howlgallada dagaalka ka dhanka argagixisada ayaa dhalinyaradan ku bogaadiyay kaalinta ay ka qaateen dib u xiraynta deegaanadu cadowga ku sugan yahay iyagoo deeqda raashinka ah ay soo gaarsiin ku tilmaamay inay tahay mid ku soo aaday xilligii loo baahnaa waxaan u mahadcelinaynaa Allah subhanahu wa ta'ala nakeenay meesha nagu kulmiyay ثم كبعد waxaan u mahadcelinaynaa ciyaarta dhalinyarada agaasimayaashana soo gaartay iyo tiimka ay ka socdeen ee deeqdana soo gaarsiiyay maalmahan oo dhanna maaragtay deegaamada furimaha inay tagaan oo ay wax gaarsiiyaan isku dayay runtii waxaan oran karnaa deeqda aad keenteen maanta wax ku soo aaday maalin loo baahan yahay wax ku soo aaday dad u baahan wax ku soo aaday xilli munaasabo u ah idinka hadday la yar tahay inaga way nala badan tahay maxaa yeelay de gurmadku sidiisaba in qofku ku soo garowsado deegaanka inuu tago garto inuu wax geeyo garto wax weyn intaas ah marka aad iyo aad baad ugu mahadsantiin ka mahad celinaynaa waxaan kaloo ay fariin iyaduna ay u tahay inta kale oo maamul iyo shacab leh oo deegaanka u dhashay in ay ayaguna sidaas oo kale uga soo qayb galaan falka arintan looga hortagayo nimankaas maaragtay muxaajida jihadiidka oo maaragtay ku soo duulay deegaanka iyo ummadda shacabka oo degan intaba ku soo duulay aad arkaysaan in masaajidkii Ilaahay oo beedkii Ilaahay la caabudayay oo dhismihiisa iyagu ay ka hor istaageen qof diin u shaqeynaya diin ma hor istaago nimanka u jeedaan in masaajidkii waa kaas halkaas qabyada ku ah ka hor istaagay yiraahdeen la dhisi maayo madrasa ma ogola dadkii waxa weeye shacabkii oo dhan ay qalqaliyeen mid ay dilaan iyo mid ay qalqaliyaan ka dhigeen hadde wax la reebanaya ma jiraan waxaan rajaynaynaa kuwa fadhiya iyo oo aan wali aan dareensanayn ayaguna inay baraarugaan oo ay kacaan oo ay karaankooda ayaguna uga soo qayb qaataan dal iyo dibad meesha rabaan ha joogaane waxaan leenahay kaca oo dalkeena xorintiisa ka qayb qaata wuxuu waa naf iyo maal kulli raga jooga oo aagii inay ka dagaalamaan ka howlgalaan u diyaarsane idinkuna maalkiina iyo maskaxdiina intaba ku soo biiriyo insha Allah hadduu Ilaahay idmo dhawaan ay yihiin markii xildhibaano iyo sidoo kale wasiiro ka tirsan dawlad goboleedka Galmudug ay sidaan oo kale soo gaareen deegaanadan iyagoo xilligaasi deeq raashina ku wareejiyay saraakiisha gulufka lagu ciirtirayo kooxaha maleeshiyaadka argagixisada al-shabaab wuxuu si xooli kaga socdaa inta badan deegaanada Galmudug iyadoona inta badan deegaanada Galmudug ay ku sugan yihiin ciidamada dadka deegaanka is aabulay oo garab ka helaya
saraakiisha ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya.